السلام عليكم داود يا لكسو دوا دور الكيو قدام بي اودين هايو قرأ تي في قد بدات كو داوان دو تانا وحاكمي دا عيدان كسومالي لان يكو سوغان تاليسك غو جعاد او دوفيسي عصوب قطي حلي اي عيدا مدى اسي سي قرأ دادا داقان كغوبال كسول اعلامي اندقال كيو قدام بي اي اي كو حرين ايانا سيدا اي شيغان مغالا دالاس عانو يو قدهان غوبال كسول اللي بعمل هذا موشن ككود الرئيس الوزراء الصومالي حمسة عبد البر والله بجرب أكل الجبي إيو رئيس الوزراء حمسة يحنا كتر سنقولي سوزير هذا أو دقي قرش عصب أو القف شلنا يو موشن كحلك قادس تاع رئيس الوزراء حفيز كلوجيري يو معمول كقبل كبنادر وعمر كيوجو عسلا كسر رجاي جديد كلوي قانا مطبشات تأيي دل يرادا كرش قيس تاع جدها مجال هذا مقدشو iyada oo la hakiyay isku socodka dhamaan gaadiidka mootobajajta oo loo sameeyo sumada cusub iyo astaamo gaar ah oo ay uga shaqeeyaan gudaha caasimada iyo dhalinyarada ku shaqeysata gaadiidkaasi oo dhigay dibad baxyo iyo cabasho ka dhana maamulka gobolka Banaadir agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niizam Mahad Maxamed Salaad oo amar siiyay hay'adaha amaanka ee dawladda kadib kulan gaar ah oo looga hadlay amaanka magaalada Muqdisho iyo gudaha Soomaaliya qodob badan ay ku kala yeed ku daawan doontaan wararka Creative iyo DR Group ay qodob maystaraan isoo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Creative iyo dhamaystiran falan daawada hadda ay ku tahay xilliga salaada iska joojida daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka ku bilaabo sidii hor dhac warkeena aad idinku sheegay baa Soomaaliland ayaa godad iyo carruurro hor le ka sameysatay kuna wareejisay taliska goojacade ee ku yaal duuleedka waqooyi ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolka di markii ay duulan cusub iclaamiyeen xogga GSC ee ka soo horjeeda ciidanka Soomaaliland ay hor kacayeen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool sida aanu ka soo xiganay ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan aaga taliska goojacade ee ciidanka Soomaaliland ay ku leeyihiin duleedka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 24kii saac ee la soo dhaafay si aan kala joogs lahayn ayay dhufaysay u qodanayeen ciidamada militaryga Soomaaliland ee ku sugan taliska goojacade kuwaas oo sidoo kale diyaarsaday madaficdooda iyo hubkooda kuwaas oo sidoo kale diyaarsaday hubka culus iyo madaficda ku xareysan taliska goojacade si ay isku difaacaan hadii la soo weeraro Soomaaliland oo 16kii bishii tagtay ee Maarso duulan qorsheysan oo xuduudaheeda ay sheegtay inay ku xiranayso iclaamisay ayaa markaan dareensan in iyada lagu soo wajahan yahay oo ciidamada xoogaga SSC ee garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ka amar qaata ay soo yihiin duulan dhowr jiha ah oo ku wajahan taliska goojacade yoolkooduna uu yahay in ay la wareegaan taliskaasi iyo gudaha deegaanada kale ee gobolka Sool ee ay ku sugan yihiin ciidamada militaryga Soomaaliland sida aynu ka soo xignay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militaryga Soomaaliland ee goojacade waxay doonayaan inay isdifaacaan iyaga oo dareensan in duulan lagu soo yahay xiradooda waxaase ay wacad ku mareen in aanay suurtagal ahayn in dhanka xoogaga SSC oo kaliya ay duulan soo qaadaan oo Soomaaliland ay gacmaha laabato waxay sa sheegeen hadii ay dhanka xoogaga SSC weerar soo qaadaan in ay dhibaato kala kulmi doonaan oo ay dhankooduna duulan dhowr jiha ah ku qaadi doonaan Laascaanood gudahaana u gali doonaan dhufaysyada cusub ee ciidanka Soomaaliland ay ka qodanayaan aaga taliska goojacade ayaa ku soo aadaya iyada oo garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ay iclaamiyeen dagaal cusub oo lagu xoreynayo gudaha gobolka Sool. Garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa sheegay inay iska difaacayaan ciidamada Soomaaliland ee ku sugan aaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayna ka saarayeen gudaha gobolka. Garaadku wuxuu sheegay inay duulan ku qaadayaan ciidamada militaryga Soomaaliland ee ku sugan goojacade oo ay ka sifeyn doonaan masalligaasi muhiimka ah xilli warfidiyanka kula hadlayay taliskii hore ee gulwada oo loo bixiyay xaskul ee ku yaala dhanka galbeed ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taliskaasi oo laga saaray ciidamada uu hoggaaminayay Colonel Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan ka soo jeeda Laascaanood balse la safan dhanka Soomaaliland wuxuu sheegay in aanay duulan ku ahayn reer gaar ah oo ula jeeday beesha Isaaq ee haysata aqlabiyadda Soomaaliland wuxuu sa sheegay inay duulan ku yihiin ciidanka Soomaaliland ee ku soo duulay dhulkooda dawladda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku tilmaamay mid ku dhaqanta nidaamka rajiimka ama kaligii talisnimada oo ay doonayso inay ku caburiso kuna duusho deegaanada gaar oo ku yaala gobolka Sool taasi oo uu sheegay
garaad jaamac garaad ismaaciil mid aan la aqbali karin wuxuu ugu baaqay madaxweynaha somaliland busabiixi cabdi haddii uu nabad doonayo inuu ka saaro ciidankiisa magaalada laascanood isagoo ku hanjabay haddii ay bixi waayaan in xoog looga saari doono garaadka ayaa sheegay in la joogo xilligii la kala bixi lahaa isaga oo sheegay in aanay labada dhinac iska sii ag muuqan doonin oo aanay dhufaysyadoodu isku dhowaan doonin hadalkaasi oo daba joogay mid uu horay warbaahinta ugu sheegay garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee beesha dhulbahantee kaasi oo isaguna iclaamiyey duulaan cusub magaalada laascaano waxaa hadda laga dareemayaa abaabul dagaal oo xooggan waxaana gudaha magaalada ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xoogaga s s c iyo ciidankooda waxaana sidoo kale magaaladu ay heshay gurmadyadii ugu dambeeyay iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan ay labada dhinac mid ka mid ah ay qaadaan duulaan danka kale ku wajahan waxaa si weyn loo eegayaa hanjabaadda garaadada dhaqanka ee gobolka sool iyadoo oo durba somalilan isku diyaarisay duulaanka ku soo wajahan islamarkaana ciidankeeda aagga goojacadde u qoday dhufaysyo hor leh halkaasi oo ciidamada somalilan ay saddexdii bil ayna dhaaftay kaga jireen difaac adag iyaga oo ka hortegayay in gacanta lagu dhigo taliskaasi oo muhiim u ah somalilan ahna taliska ugu weyn ee ay hadda ciidanka somalilan leeyihiin maayarka magaalada laascaanood ayaa dhankiisa ugu baaqay ciidanka xoogaga s s c inay dagaalka bilaabaan oo lasoo gabangabeeyo sii joogitaanka ciidanka somalilan ee laascaano iyo aaggeeda wuxuu sheegay in dagaalka laascaanood uu saddex mid un ku dhammaanayo in ciidamada somalilan laga adkaado iyo in kuwa s s c laga adkaado iyo in xukuumadda somalilan ay dib u fikirto oo ay ciidamadeeda ka saarto deegaanada s s c garaadka guud ee s s c garaad jaamac garaad cali iyo garaad jaamac garaad ismaaciil oo hogaamiya gulufka dagaal ee ka dhanka somalilan ayaa dhankoodu iclaamiyey duulaanka ugu adag ee ay hadda qorsheynayaan xoogaga s s c labada dhinac ayaa diyaargarow xooggan ugu jira weji cusub oo ka mid a dagaalka laascaanood waxaana la filayaa in magaalada laascaanood ay marti geliso xasarado hor leh sida ay labada dhanba ku goodiyeen haddii aan la helin xal deg dega labada dhinac ee somalilan iyo dhanka xoogaga s s c ayaa dhagaha ka furaystay baaqyo nabadgelyo oo loo jeediyey iyo dhexdhexaadin ay beesha caalamka gaar ahaan dalalka dariska ee etoobiya ay ka mid tahay ay garwadeen ka ahaayeen kuwa ay horseed ka ahayd qaramada midoobay cadaadiskii maraykanka dadaaladii isimada dhaqanka soomaaliyeed ee muqdisho iyo meelo kale isaga yimid balse ay labada dhanba ka biyadiideen in la dhexdhexaadiyo oo xabadda la joojiyo waxaa la eegayaa hadda sida ay ku dambayso xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo sida ay labada dhinac isku wajahaan kadib hanjabaadda ay isku direen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshin xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre lagu kala dirayo baarlamaanka soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre kaasi oo ay wadeen qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyada oo xukuumadda ra-iisul wasaare xamse oo kaashanaysa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ay degtay qorshe cusub oo mooshinka looga hortegaya laguna ogaanayo xildhibaanada mooshinka wada xildhibaanada kasoo horjeestay mooshinka oo la rabo in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xamse waxay ku doodayaan in aan xilligan la wiiqin dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab oo aan fursad la siin kooxaha argagixisada maadaama haddii la furo buuq siyaasadeed oo gudaha ay taasi fursad u tahay kooxaha dowladda ka soo horjeeda oo heli doona nafis ay dib isugu diyaariyaan dagaalkuna uu ka istaagi doono xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo ka mid a xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinkan ayaa waxa uu sheegay in wax walba ay ku noqonayaan siiro ama eber oo ka dhigan halkii hore ee laga soo qaaday hawsha ama duulaanka laga bilaabay marka loo eego horumarka laga sameeyey ammaanka caasimada dalka ee muqdisho iyo gulufka dagaal ee karanka kooxda al-shabaab ee dowladda uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh ra-iisul wasaarahana uu ka yahay xamse cabdi barre ay ku tallaabsatay wuxuu sheegay in xildhibaano ay saaxiibo yihiin oo meelo kala duwan jooga ay la soo xiriirayeen habeenadii ugu dambeeyey kuwaasi oo ka dalbanayay xildhibaan maareeye in uu ka qayb qaato mooshinka lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre balse uu isagu ka biyadiiday wuxuu sheegay in saaxiibadiisa uu ka dalbaday in xukuumadda fursad la siiyo oo xilligan aan la kala dirin ra-iisul wasaare xamse iyo xukuumaddiisa
oo aan xafiisyada laga raacdayn taasi oo haddii ay dhacdo qasbaysa in la qaato waqti kale oo lagu soo dhiso xukuumad cusub. Madaxweynuhu uu kaga fakaro magacaabista ra-iisul wasaare hor leh, isaguna uu ka fakari doono muddo kale oo ay ku qaadan doonto inuu soo dhiso xukuumad. xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey in mooshinka ka dhanka ah xukuumadda laga rabo dan gaara, islamarkaana meesha ay ka saarayaan rajada iyo dowladdiska ummadda soomaaliyeed, taasi oo ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye, sida uu hadalka u dhigay maxamed cabdi xayir maareeye oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. ilaa xilligii unitaf ee 1993 waxa uu sheegay inuu u soo joogay dowladnimada Soomaaliya oo khibrad weyn uu leeyahay sida markasta Soomaaliya oo ay soo ifbaxdo nabadda, deganaanshiyaha iyo dowladnimada ay dad leh dana gaar ah oo u adeegaya dowlado shisheeye meesha uga saaraan rajada yar ee iftiimaysa oo ay dabarjabin ugu sameeyaan dibudhiska iyo soo kabashada hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. maxamed cabdi xayir maareeye ayaa dalbaday in la joojiyo mooshinka xilka qaadista ee ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo la siiyo dowladda fursad ugu yaraana xukuumadda la tijaabiyo 2 sano si ay xafiiska u sii joogto. ugu dambeyntii wuxuu sheegay in mooshinka iyo buuqa siyaasadeed ee la furay ay la mid tahay shabaab oo sii jabaya ha loo hiiliyo oo dalka ha joogaan deynta yaan la cafinin oo dalka maalgashi yaan lagu samaynin iyo in lays hortaago dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha dowladdiska ee Soomaaliya sida uu ku andacooday xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. maareeye wuxuu ka dalbaday saaxiibada mooshinka karkarinaya inay joojiyaan oo ay fursad siiyaan dowladda. dhinaca kale, xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo garab ka helaysa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sheikh aadan maxamed nuur sheikh aadan madoobe ayaa qorshe cusub u degtay xildhibaanada mooshinka wada oo guddoomiyaha golaha shacabku ka dalbaday inay soo diiwaan geliyaan oo ay magacyadooda soo gudbiyaan si loo ogaado liiska xubnaha mooshinka wada iyo magacyadooda, kadibna loola sameeyo xiriiro oo loo kala furfuro. kala qaybsanaanta ku timid xubnaha horay mooshinka u wada waday oo qaarkood ay hadda ka hor yimaadeen mooshinka iyo qorshaha lagu dhabarjabinayo mooshinkan ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka sheikh aadan madoobe ayaan looga in waxa ay ka bedeli doonto mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare xamse cabdi barre oo ay ku biireen xoogag hor leh oo isugu jira xubno mucaarad ku ah dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo karkarinaya kuna faraxsan mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Soomaaliya xamse cabdi barre. magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliyana waxaa ka dhaqan galay amar uu soo saaray maamulka gobolka banaadir ee uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale madaale, kaasi oo amar ku bixiyey in sumad gaara loo sameeyo mootooyinka ka shaqeeya gudaha caasimadda, kuwaasi oo diiwaangelin iyo sumadayn la isugu darayo. muqdisho waxaan ka shaqaynayn xilligan gaadiidka loo yaqaana mootobajaajka oo hakad la geliyey laguna xareeyey goobo cayiman oo lagu kala shaandaynayo gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta, koorinta aan loo samayn jadwal gaara oo ay ku howlgalaan gaadiidka mootobajaajka ee ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee muqdisho. maamulka gobolka banaadir ayaa horey u soo saaray amar la xiriira in mootooyinka caasimadda ka shaqeeya loo sameeyo astaamo gaar ah oo lagu kala qoro A iyo B, taasi oo ka dhigan in ay kala shaqayn doonaan gaadiidka kala sumadda ah 2 maalin oo kala duwan oo 1 maalin aanay shaqayn karin 2 gaadiid oo aan isku sumad ahayn. tusaale, gaadiidka lagu qorayo A-da ayaa shaqayn doona maalmo gaar ah, iyada oo kan lagu qorayo B-dana ay shaqayn doonaan maalin gaara. si maalin dhaaf ayaa loogu talagalay in gaadiidkan ay u shaqeeyaan, taasi oo ka dhigan in gaadiidka isku sumadda ahba ay shaqayn doonaan 15 bari, halka kuwa kalena ay 15 kale shaqaynayaan. taa oo ay ka hor yimaadeen dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta oo sheegay in iyaga oo 30 maalin shaqeeya oo aan 1 maalin nasan ay horay ugu dhibanaayeen dhaqaalaha kooban ee kasoo gelayay gaadiidka ay ku shaqaystaan, balse hadda ay dareemayaan in la curyaaminayo dhaqaalaha soo gala. dhallinyaradan waxay ku doodeen in haddii 15 maalin oo keliya ay shaqadooda kusoo koobaan, intaasi ay ka dhigan tahay inaanay heli doonin dhaqaalo ku filan oo ay ku maareeyaan noloshooda, sidoo kalena ay ku dabaraan shidaalka iyo qarashaadka kale ee ay u baahan yihiin. hase yeeshee, maamulka gobolka banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye madaale waxay ku doodeen in
tirada gaadiidka shaqeynaya oo cayinaan doonta ay taasi kordhin doonto dhaqaalaha soo galaya dhalinyarada ku shaqeysta gaadiidka loo yaqaan motobajajta maadaama hadii tiro kooban maalin walba la soo geliyo gudaha caasimada taasi oo dhanka kale yareyn doonta saxmadda ee wadooyinka caasimada ay gaadiidkan ku sameeyaan taasina ay ka dhigan tahay in maamulku uu beeqaamin ku sameeyey gaadiidka oo heli doona fursad ay dhanka kale ku nastaan gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay in ciddii qaadan diida amarkan tallaabo laga qaadi doono oo aan loo joojin doonin waxaana gaadiidka lagu xareeyey goobo cayiman oo lagu lambaraynayo sidoo kalena lagu kala qorayo astaamaha loogu talagalay inay ku kala shaqaystaan iyadoo oo kalar gaar ah oo isku mid ah loo samayn doono gaadiidka isku sumadda ah talaabada uu qaaday maamulka gobolka banaadir waxaa ka hor yimid qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaana motobajaajka oo dhigay dibadbax ka dhana maamulka gobolka banaadir waxayna sheegeen inaanay xamili karin lacag xaddaafa oo uu maamulku ku diiwaangelinayo gaadiidka kuna sumadaynayo iyaga oo dalbaday in laga laabto amarka ka soo baxay maamulka gobolka banaadir hase yeeshee gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay in amarkaasi lagu qasban yahay in la adeeco oo ciddii ka hor timaada tallaabo laga qaadi doono qorshahan ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu saacido sugidda amniga caasimadda oo meesha looga saaro mootooyinka faraha badan ee ciriiriga ku keenay wadooyinka caasimadda madaxda hay-adaha ammaanka ee dowladda soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir ayaa isugu yimid kulan gaar a oo looga hadlayay amniga caasimadda ka oo ka dhacay taliska ciidanka booliska soomaaliyeed shirka oo looga arrinsanayay xoojinta amniga iyo hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda oo uu shir guddoomiyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cali xaga ayaa diiradda lagu saaray intii uu socday waxa ka dhaqangalay amarkii hore ee lasoo saaray iyo sida loo dhammaystiri karo xoojinta amniga ayaa warbixin looga dhegay taliyaasha ciidamada isku dhafka ee howlgalka ciiltire sida booliiska nabad sugidda iyo booliiska militariga oo si xoojin ah ula shaqaynaya ciidanka ammaanka sidoo kale maamulka gobolka banaadir oo ku hadlayay afka shacabka caasimadda ayaa soo dhoweeya howlgalka ciiltire ugana mahad celiyay hay-adaha qaybta ka ah sugidda amniga caasimadda xeerka xakamaynta hubka caasimadda ayaa isna la falanqeeyey lana sharaxay sida loo fulinayo guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si faahfaahsan uga hadlay fulinta xeerkan si amniga iyo xasilinta caasimadda loo xaqiijiyo madaxda hay-adaha ammaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka banaadir ayaa si faahfaahsan ula wadaagay shirka qaadashada hay-ad kasta qaybta ay ka leedahay hirgelinta xeerka iyo fulintiisa kaasi oo golaha xukuumaddu ay ansixiyeen ugu dambeyn wasiir dowlaha wasaaradda amniga ayaa howlgalkan ugu magacdaray ciiltire islamarkaana uga mahad celiyey hay-adaha qaybta ka ah gaar ahaan ciidanka booliiska sida militariga u tababaran gabangabadii shirka ayaa la isku raacay in la qaado howlgal guud oo lagu xasilinayo ammaanka caasimadda soomaaliya ee muqdisho iyo ka wada shaqaynta in amniga caasimadda ay dhammaan ciidamada ku lugta leh ay sii kordhiyaan dhinaciisa maamulka gobolka banaadir wuxuu ballan qaaday in uu la shaqayn doono hay-adaha amniga sidoo kalena loo baahan yahay in ciidanka amnigu ay il gaara ku eegaan howlgallada cusub ee uu maamulka gobolku daafuray ee ka hortaga maandooriyaha iyo dadka isticmaala waxaana si gaara uu maamulka gobolka banaadir maalmihii u dambeeyay u beegsanayay goobaha lagu iibiyo maandooriyaha iyo dhallinyarada isticmaasha iyadoo oo falcelin ballaaran ay ka dhalatay dhallinyaro laga soo aruuriyey xilli dambe oo habeennimo ah xeebta liido ee magaalada muqdisho kuwaasi oo uu gacanqaad u geystay guddoomiyaha gobolka banaadir oo ul u isticmaalay dhallinyaradaasi oo uu ku eedeeyey inay ku kaceen falal anshax xumo ah iyadoo sidoo kale maamulka gobolka banaadir u beegsaday goobo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo lagu caweeyo oo lagu sameeyo waxyaabo anshaxa ka baxsan waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanayseen Garaad TV.